وعنا وناكسن. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملك استو الدنيا دعالة ذلك جوكتان ملك استو يحل كستو يدين تهي كسو لبادة مركلة يبرنامش يديني تحناها إذا انت بلان كلا سعوتين ايرو تي في يو على دا فيسبوك او اسي توسا او كلا سعوتان سيدا عادة دا سومالي تولتي او ميل اينو كفاق انو نغنكا هيداها افكا دادك يدالكا امد سوماليه hoos nataga hay'adda ballaaran ee loo yaqaano arre edeg ama macadka arre edeg ayaa idin soo habaysa ama mar walba idinku heelan idinkuna darban in ay idin soo darto heenka marna gasiinka laga dhigto marna lagu dhaashado waxa kale oo aynu idin soo darnaa ama aad ku durduulataan midda ugu macaan hadba waxa aad isleedihiin waad u jeel qabtaan barnaamijka maanta aynu kaga hadli doonno ayro tv waa xubin aynu ugu magac darnay jacayl dhiig ma lagu qoray oo ah qiso dhab ah oo ka dhacday degalkeenna barnaamijkan sida aad shaashadda ku aragtaan waxaa la yidhahdaa magaciisa dambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa dambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa dharaarahaasan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyo qubanowyaal ah oo aynu kaga hadli doonno jacaylkii biya dhigay dooxooyinka buuraha iyo guud ahaan badaha ku dangigsan geeska afrika gaar ahaan dagaalka carre edeg qaybta aanu maanta dul taagannahay ee qalintuurka koowaad heshay waa qisadii jacayl dhiigma lagu qoray ee aad in badan heesaheeda aad isku hasaabin jirteen ama aad in badan ka maqasheen idaacadihii ummadda soomaaliyeed ilaa maalinka maantaana laga dheegto warbaahinta caalamiga inta aanu gudagelin dambaalka barnaamijka ama waxa uu xambaarsan yahay waa mar walba naga xusuusinaa inay jiraan bulsho soomaaliyeed oo inta badan ka masuugta ama ka maagta inay ka hadlaan nimcooyinka iyo khayraadka ummadda soomaaliyeed ilaahay uu ku manastay balse dadka intooda badan waxaad moodaa inay u suusumayaan ama ay isku dilayaan in ay aqal keliya ama hal kategori aad moodid in la isku wada dilaya kaasoo u badan siyaasadda iyo darka kala riixashada arrimaha dowliga ah barnaamijyadeennii hore waxaan inta badan aad ku maqasheen ama aad ka dheehateen suuyaalka ummadda soomaaliyeed afka guunka ah dhaqanka iyo caadada aan suulin ee mar walba ay xambaarsan yihiin lab iyo dhadig oo ummadda soomaaliyeed ah barnaamijkeennan waxa uu qayb ka yahay suugaanta hodanka ku ah dagaalka soomaaliyeed ama guud ahaan ummadda soomaaliyeed oo aynu qayb ka soo qaadan doonno waa barnaamij musalsal ah sidaan hore u sheegnay aan idiin kala baxo oo waxa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala dareer qaybtan maanta aynu dul taagannahay aynu u bogaadana jacayl dhiigma lagu qoray waa qiso dhacday 7-meeyadii oo waqti aad u fog ah dad badan oo maanta social mediaha ku jirana aysanba dunidan markaas waxba ka calalin jacayl dhiigma lagu qoray waxa ay ka soo maaxatay ama murtida ama hal abuurka marka ugu horreysay halka ay ka timid ama bu'da ay ka soo fuftay waxa uu ahaa calmade reer suudaan ah oo gaclooday mid ka mid ah hoboladii ummadda soomaaliyeed ama hoboladii waaberi ee qaranka soomaaliyeed daadahayn jiray waaya qaarkood calmadahaasi waa nin u dhashay dalka suudaan waa mar uu ka qayb galay munaasibad ballaaran oo hoballada waaberi ay ku soo bandhigeen magaalada khartuum ayuu wuxuu ku halacsaday ama laga tisqaaday meeshaasi oo ay hawladu ka dhigayeen barnaamij aad u cajiib ah oo ilaa maalinka maanta ay ka sheekeeyaan ummadda geeska afrika ku nool calmadahani gabadha uu gocalooday waa marxuumad xalimo khaliif magool oo qayb ka ahayd hawladii waa beri kuwoogii loogu jeclaa xalimo khaliif magool allaha u naxariisto waxay ahayd xidig kasoo murtiri geeska afrika waxa ay lahayd cod halaasi ah oo laabdilaac ama aan oran karayno waxa uu qarqan ku ridaa bulshooyinka daawado ama codkeeda dhegaysta xalimo khaliif allah u naxariisto waxay lahayd haljoog ama qaab dhigaal masraxeed kuna habboon sida loo tabiyo barnaamijyada markaa la doonayo in dadka ay lagu soo habo qisadani waxaa ka sheekeynayo abwaanka weyn ee soomaaliyeed ee aan oran karayo maanta waxa uu ka mid yahay abwaanada waddankeenna kasii dhammaanaya sidaad la socotaan dadka soomaaliyeed mararka qaar waa geesigee dila ama waa dadka geesigooga dila abwaankaasi waxa weeyaan
أبوان هدراوي هدراوي marka la dhinac dhigo abwaanada caalamka maanta ku nool ee sankana laga geliyay ee Shakespeare iyo dadkii lahaa waxa uu noqonayaa nin aynan maalinna kabiisa aysan gaarin waxa jira abwaano badan oo Soomaaliyeed oo ka mid ah Xasan Sheekh Muumin Allahu naxariisto oo ahaa abwaankii abwaanada lana god galay wax badan oo waayay aragnimo ah oo ku saleysnayd dhaqanka iyo umadda Soomaaliyeed ee suuganteeda waxa jiray Xasan Sheekh Cilmi oo asna abwaankii abwaanada reer Jabuuti waxa dhawaan geeriyooday abwaan doodan oo ahaa nin asaguna aad cajaayib u ah waxa imika sareeriyaal ah oo aan ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sare aan siiyo abwaan sangub oo asaguna qayb ka ahaa riwaayadihii cajiibka ahaa ee gulgilay geeska Afrika inta araarteeda waxaan u soo qaadanayaa sida aynu mar walba aynu indhaheena oga lalinayno qiimaha ay bulshadeenu ka dhex leedahay dadkooga aan idin kala baxo heestani qaabka ay ku bilaabatay iyo sida ay wax u dhaceen abwaan hadraawi oo ka warramaya dheygagii iyo amakaagii uu heestan marka uu curinayay uu kala kulmay dhambaaladii ka yimid ama dhambaalkii calmadaha suudaaniga uu ka soo diray magaalada Khartoum abwaanku waxa uu leeyahay 1917-kii waxay ahayd xilli ay ummadda Soomaaliyeed jacayl la ildarnaayeen jacaylada Soomaaliya soo maray waa kuwa aad u badan laakiin inta badan aynan laga hadal haddaynu soo qaadanno Mulleye iyo Xuseen oo magaalada Saylac ka dhacay qarniyadii dhexe haddaynu soo qaadanno ninkii loo jiray Cilmi Bowdheri oo gacalooday isagoona alfanna la god ka god galay gabadhii hodan loo jiray waxaa jiray Barni iyo Khayaad waxaa jiray Barqad iyo Jiijo waxaa jiray kuwa badan oo Soomaaliyeed oo waqtiga iyo waayaha uu u diiday in ama la tabiyo magacdooda ama laga wafaaloodo qisooyinkii jacayl ee ay soo mareen haddaba arrintan waxa uu leeyahay abwaanku 1917-kii bulshada Soomaaliyeed waxay leel darnaayeen jacayl aad u baaxad weyn sababtoo ah waxaa laga soo gudbay 10 sano oo markaas waxaa lagu jiray loo darbanaa in ummadda adduunka qayb laga noqdo lagana soo osbaxay gumaystihii dad Soomaaliyeedna yaayare iyo farxad iyo reenreen ayay ku noolaayeen waxayna u sunsumayeen oo kolba dhan u tagayeen gobollada iyo degmooyinka Ilaahay hodanka uu nasiiyey waxa uu yiri maalin maalmaha ka mid ah annagoo fadhina marxuumad Xaliima Qalif Magool gurigeeda ayaa annagoo halkaa joognaa oo ayna casuun aan iyada un macsuun u ahayn halkaana ay noogu sameysay xiraad ama waxa loo yaqaano qado sharafeed ama nidaam xarima sharafeed ay raado ama qado sharaf ay raado ayaa waxaan ka xasuustaa buu yiri raggii maalintaa guriga joogay nimanka ka mid ah ragga ka mid ah Maxamuud Ismaaciil Xudeydi oo asagna ka mid ah ragga abwaaniinta ama fanaaniinta Soomaaliyeed ahna nin aad caan ugu ah sida loo garaaco abaalka la yiraahdo Cuudka waxaa ka mid ah uu yiri Cabdikariin Jiir oo san jeclayaa nin mulxamista ah heesa badan oo Soomaaliyeedna curiyay iyo rag kale oo fara badan waxa uu yiri guriga Magool ayaanu ku sugnayn annagoo halkaa joogno goor casar liiqa oo cadceedu aad muddid inay xamaamteeda sii qaadanayso ayaa waxaa albaabka kadinka soo garaacay qof dhambaal sida ah oo wada warqad warqaddii waxaa farta laga saaray marxuumad Xaliima Qalif Magool dabadeedna markii ay furtay waxaa uga soo baxay luuqadda carabiga kolkaa waxay yiri waxay iga codsatay anigoo hadraawi ah inta cududay soo qabatay in aan luuqadda ku qoran ama afka ku qoran warqaddan inaan u akhriyo maadaama uu hadraawi ahaa nin aad u yaqaano luuqadda carabiga ahaana cadmaawi ku hana qaaday magaalada la yiraahdo Cadan hadraawi waxa uu yiri warqaddii waa aan akhriyay waxay ku qorneyd dhambaal jacayl ayuu ahaa kana yimid magaalada Khartoum ruux calmada ana oo soo diray dabadeedna warqaddii ayaan u sheegay marxuumadda inay saameynteeda ama buuda warqadda ay tahay dhambaal iyada ku socda dabadeedna waxay igu codsatay uu leeyahay inaan akhriyo yacni araarta inaan u akhriyo si markaa yacni warqadda waxaa ku qoran ee gundhigeeda aynu aanu u ogaano dabadeed waxa uu yiri markay inta aanu isla dhaafnay oo warqaddii aan sii akhriyay waan soo koobayaa si aan barnaamijkeena buudiisa ugu galno dabadeedna waxaa dhacday uu yiri in aan kasi hadalkii sii wado aan erey aan isu dul taago dabadeedna markii aan u akhriyay waxay xambaarsaneed jacayl inuu yahay qof soo calmaday uu yahay ruux dhiggeeda uu yahay nin ku arkay masraxa ay Khartoum ku sameynayeen uu yahay isaga ku dhisay inuu yahay nin fanaana nasiib darro markaan baarayay ama aan sameynayay daraasadda magaca ruuxaasi ninkaasi calmadaha ah ma aanan helin magaciisa soo saddexan halkaana kuma xusno dabadeedna waxa uu sheegay
waxay meesha ku xambaarsan balse abwaanka hadraawo waxa uu leeyahay waxyaabaha dhaygaga iyo anfariirka shock igu noqday waxaa qayb ka ah kuwan soo socdo dhulka ayaa ila wareegay oo yiri oo waxaa dhacday arrinta meeshaan ku qoran kolkii aan sii akhriyay waan kari waayey inaan akhriska aan sii wado waayo waxa uu ka hadlayaa marka arrimaha jacaylka laga hadlayo afka carabiga waxa uu ka mid yahay luuqadaha sida mugga ah loogu cabiri karayo weedhaha ku qotoma dhabta jacaylka dabadeedna waxa uu leeyahay intaa markaan isla gaarnay arrintii waxa aanu arkay markii ugu dambaysay oo aan dhammeeyey ayaa dhambaalka ruuxu oo ka yimid waxa uu leeyahay khadka cas ama anqaasta cas ee ku qoran dhambaalka ama warqadda ha moodina inuu yahay qalinkii caadiga ahaa ee waa intaan srinj qaada ama baalkii saliingaha loodhan jiray oo mid ka mid a xididadayda aan geshay dabadeedna aan ku soo nuugay ayaan waxaan ku qoray dhambaalka aan doonayo marka abwaanku hadraawi waxa uu leeyahay horeyna oo ma aan maqal ruux dhiiggiisa khad ka dhigayo ama anqaas ka dhigayo dabadeed ku muujinayo baahida uu u qabo ruux uu calmaday arrintaasa marka waxay gu noqotay buu yidhi dhaygag iyo anfariir oo ay aan markaasi aan dib u joogsaday dabadeedna aan bilaabay hal abuurka ku qotoma heesta caan baxday ee jaceyl dhiigma lagu qoray hadraawi waxa uu heesta u adeegsaday weedho cajaa'ib ah oo mid waliba midda kale aad moodid inaysan waxba u hambaynayn marka loo eego qarada iyo miisaanka ereyga marka uu abwaanku adeegsanayo anoo markaa doonayay inaan barnaamijkii gudagalo heesta ayaan doonayaa inaan u galo dabadeedna barnaamijka aan soo koobo heesta ereyga ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa jacayl dhiig ma lagu qoray marka waa wax caalamka la bandhigi karo in jacayl horta dhiig lagu qoro dad badanna ay dhulkeenna ku nool ee aaminsan inuusan jacayl jirin ama jacaylkuba uu yahay wax dhalanteed ah ama dad badanna ay la dhinteenna ay laftooda isweydiin karayaan ereyga jacayl dhiig ma lagu qoray dabadeed wuxuu yidhi weli dhuux ma loo shubay jacaylkiibaa laga hadlayaa aramadiisii iyo uurkutaaladii jacaylka iyo oodihii iyo wixii uu watay lama gaarin isagiibaa laleeyahay horta dhiig ma lagu qoray dabadeedna dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha saantaad aragtay dhabarka dhabarka dambe saantiisa iyo feedhaha yacnii saantiio laga soo jeexay ayaa loo dheegayaa yax wax ka xanuun badan ma lahan marka aad sawirkaa eegto qof saantiisii soo dheegayo dhiiggiisina soo diyaarshay dhuuxiisina soo shubay waa wax cajaa'ib ah qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha dhabannada cad laga jaray wejigaad aragto cad laga soo jaray ayaa haddana hawshii loo sii wadaa dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay kow warqad iyo wax wax lagu qoray iyo arrimaha layskala tag saanti dhabarka laga soo jeexay iyo feedhaha oo haddana lagu daray cad dhabankii ama dee wejigii qofki quruxda badnaa ilaa wejigu waa meelaha qofku ugu quruxda badan ee uu mataqaanaa qofnimadiisa ku bilow ayaa haddana qayb laga soo jeexay dabadeedna hadalkii lagu dhigayba oo dhan waxaa laga dhigay warqad baa laga dhigay erayadaasi markaa jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha hadalkii ma lagu dhigay haddaad rogto waan arkay iyadoo ingiliis loo rogay iyo afaf kale laakiin dhumucda iyo qiimaha iyo hodantinimada afka soomaaliga uu leeyahay afafka kale ma gaadhayaan afka ingiliishkaan ku arkay afka ingiliisku inkastuu asylogis af hodana yahay laakiin suugaanta marka laga hadlayo af soomaali iyo af carabi suugaan cid ku gaarayso cabirka ma jirto dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdhalan rogin ruuxiibaa qofkii bini-aadanka ahaa ayaa waaxyihiisii la googoosanayaa dhiiggii hore ayaa laga soo tegay saantii dhabankii dhiiggii xinjiro aan isdhalan rogin ayaa haddana la maray xinjiro aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha weli dhiil ma lagu shubay ayaay xinjir aan isdhalan rogin oo midabkeedu dhiin yahay dhiinka waad garanaysaa waa midab aan casaanna ahayn casuusna ahayn mas ciideedna ahayn
oo ah midabka dhinka loo yaqaan oo aad ka qurux badan oo qolka aad cayd u qabato oo kale ifa midabkeedu dhin yahay laga dhuray halbowlaha halbowlayaashii baa loo dhaadhacay halbowlayaashii ayaa iminkata loo dhaadhacay ayaana weliba dhiilma lagu shubay khadka ama angaasta dee shay yar oo ama caagad yar iyo weel yar iyo meel yar wax laga soo jiiday ayaa lagu shubaa dhiiggii xinjiradii iminka dhiilo ayaa loo cugtay dhiilaha lagu shubayaa dabadeed aan kasii soconno waxa uu leeyahay weli dhiilma lagu shubay ayee dhiilkiina waa la qotonshay halkaan uu qotonsan yahay dhiilki laba ma isdhan siiyeen waxa uu isu bedeshay waa iminka gasiin ama dee wax lagu hamuun tirto ayay isu bedeshay waa laysu dhadhansiinayaaba oo dhishii garofkii xarubgaalkii caanaha lagu liseeyey ama doobigii nimba sida u yaqaano ayay arrintu marasaa dhag dhag ma u wadaageen kolbo qof ma u yara dhiibay dhiilkii xarubgaalkii xijirtii isdhalan rogtay ay ku jirtay qofba qof ma u dhiibay dhag dhag oo adigu waa kalkaagii waa marna waa kalkayga yacni arrinta halkaa markay marayso sawirka halkaa kaaga baxayo humaaga dhulkeenna ka jiro dadkeenna qaabkay u noolaayeen suugaanta siday u cabirirso waxaa markaad hogashaasi hoos geyso halkaa waxaa kaaga soo baxayso abqarinnimada iyo xaliyeynimada bulshada soomaaliya ee hodanka u tahay oo weliba aynan guntii u dhaadhicin oo aynu weliba in badan oo kale oo darka ama dab ku soo jirta waddada aynu ka warrami doonno weli laba isdhaarsaday weli laba isdhaarsaday baryo dhaca nasiib iyo dhul ku kala cilaalaa dhul ku kala cilaalaa ninba meel la gooni loogu xijinayay subax darabku koobsaday subax darabku koobsaday darabku waxaa la yidhaahdaa dhadada kolkay faydo dhadada baashan la yidhaahdo eda fooga ama batana ceeryaamada ama yidhaahdo soo aan fududeeyo ceeryaamada subaxii kolka ay faydo waxay ka tagtaa qoyaan qoyaankaasaa la yidhahdaa dharab dharabku wuxuu ku haraa caleenta yacni dhadadu waa ceeryaamo oo roob ma ahan ceeryaamadaasi kolkay faydo waxay ka tagtaa dharab dharabka waxaa la yidhahdaa qoyaan qoyaankaasi caleentuu ku haraa kolka dharabku wax la dhuran karo ma ahan laakiin waa wax la dharqan karo oo caleentoo kale dad xoolaha waa aad bay u jecel yihiin xoolaha caleenta dharabku saaran yahay xoolaha way ku laabaan aad bay u jecel yihiin marka waxa uu leeyahay subax dharabku kowsaday gebigeedba meeshii dharab baa qabsaday waa qurux marka caleen kasta ama tigaad ha ahaato caws ha ahaato ama caleen geed ha ahaatee dharabkiibaa qariyey dabadeedna quruxdii cadceeddu markay ku dhacdo yacni wax aada u qurux badan ayay noqonaysaa subax dharabku koobsaday dhadaduna cuddoon tahay dhadadii ayaa weli cuddoon way feeday dhadadu waa ceeryaamada dhadadii ayaa cuddoon cuddoon waxaa weeyaan way feeday dhadadii laakiin ma aysan tegin markaa ceeryaamadii ma fogo dharabkiina waxaa weeyaan dhirtii iyo wuxuu qabsaday cawskii dabadeedna dhadadii baa cuddoon weli way cuddoontoo weli way jirtaa way qurux badan tahay waa wax buuxo oo qurux waxaa cuddoon waxaa la yidhahdaa sheega buuxo oo qurxoon dhadaduna cuddoon tahay cidla aan dhir mooye cidla aan dhir mooye meeshaa wax bili-aadan ah ama wax noola ah oo nuuxsanaya ma jiro dhir unbaa shanqaraysa oo fooryaysa cidla aan dharab mooye wax dhaqaaqaya jirin jabaq ma ysku dhaadeen jabaqdu waad garan kartaan yacni meel cajaayib ah oo dhadadii iyo dharabkii ceeryaamadii cidla ah shimbiraha fooriya iyo dabaylaha yacni darban iyo quruxdaasi meeshaa ka jirta mooye cid kale oo bini-aadana wax nool oo baabaco ku socdo ama bog ku socdo ama duulayana aanan jirin cidla aan dhir mooye wax dhaqaaqa jirin jabaq maisku dhaadeen dhaadid mararka qaar af soomaaliga dhaadid dhaaditaan waa wax lagu dhaadeen dhaaditaan wax lagu dhaato ayaa mar noqonaysaa marna waxay noqonaysaa wax laysku cidlaystay ayaa marna noqonaysaa dhaabid baa jirto oo ah neefka geela ama awrka kolka uu dhulka uu ku joogsado dhulka qoyan
ama dhulka jilicsan markuu neefka awrka aw markuu ama geela oo kale markuu joogtadaan dhulka wuu dhaabaa, dhulka yar dega dhaabid. Iyo tanna waxa weeyaan dhaadeen. Af soomaaliga waa af hodan ah oo weel kasta intaasoo weeladoo hodan ah kasoo dhacbaxayaan. Wuxuu yidhi jabo ma isku dhaadeen kulankii dhabta ahaa riyo dhiifi keentay. Kulankii dhabta ahaa baa iminka loo guda galay riyo dhiifi keentay. Dhiif waxaa la yidhahdaa dhiirani. Riyo ay dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan. Riyo ay dhiifi keentay dhalanteed ma moodeen. Riyo qof taagan, qofku waa inuu horta seexda intuu sa riyoon. Marka riyo ay dhiifi keentay u dhiirigelin, yacni waxa aad doonaysay oo jeceshahay ayaa ku dhiirigeliyey. Qofkaas wuu dhiifooyin yaha la yidhahdaa, waa qof dhiiran oo foojigan. Marka riyo ay dhiirigelin keentay ama foojignaan ayay dhalanteed ma moodeen. Warniyo waa sideede meeshan aan joogo iyo caynkan iyo meeshan waa maxa dhalanteed inta moodeen ayay haddana sida ay dhadhabayaan. Dhadhab waxaa la yidhahdaa waxa aad ku dhadhabayso abses, waxa afka qalad lagu yidhahdo wax aad ku dhadhabayso oo aad sugi kari laadahay. Dhadhab ma yacni dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen. Weedhaha markay isdaba socdo midba midda kale ayay sii kufinaysaa, midba midda kale ayay waxa fasiraysaa qarada ay leedahay iyo afkeenu sida hodanka u yahay. Riyo ay dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan isku soo dhadhabayaan isku soo cararayaan yacni oo kale dhowr jeer ma salaleen. Salal waxaa loo adeegsadaa dadka waaweyn way salalaan, caruurtuna way sasaan. Marka salal caruur looma adeegsan karo, lama oran karo ilmihii yaraa wuu salalay lama oran karo, dadka waaweyn ayaa salala. Salalku marka waxa weye waa hurdo kasoo bood. Qofkii oo hurdo oo hurdada kasoo booday ayaa la yidhahdaa salal, oo hebel wuu salalay baa la yidhahdaa. Riyo dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen, dhowr jeer ma soo qarweyn, ma kasoo boodeen dhulkii ama dee halkii ay hurdeen ama siday u fadhiyeen ama qaabkay ahaayeen, oo ma soo yacni haabasho ma bilaabeen. Dhowr jeer ma salaleen af dhabaan dhab jamashada, af dhabaan dhab, af dhabaan dhab jamashada. Af dhabaan dhab waad garanaysaanoo afka waa qofka la af dhabaan dhabayo. Waxa weeyaan waa wax aan la doonayn in qofka uu si fiican uu u sheego ama si mutaxan ama si qayaxan uu u sheego. Af dhabaan dhab jamashada, jamashaduna waa calmasho. Jamasho iyo calmasho af soomaaliga way isku soo dhow yihiin, laakiin adeegsigooga ayaa kala gedisan. Marka qofka marka uu qof gaclooda waxaa la oran karaa wuu calmaday. Waxaa jira wax leeyahay dunkuxid, oo waxaa jira qof ragga iyo gabdhaha iyo dumarkaba, qof yar oo ilmo yar ah ayaa waxaa la oranayaa hebel, ama wuu unkaday, ama waxaa la oranayaa wuu alkumday, ama waxaa la oranayaa dunbuu ku xidhay. Dunkuxidashadaasi waa 18 qaybood ee guurka Soomaalida, 18 qaybood ee guurka Soomaalida loo kala saafu weeye. Marka waxaanu maraynaa af dhabaan dhab jamashada, jamasho af dhabaan dhab jamashada. Afkiibaa doonayo inuu hadlo oo wax janto, laakiin waa la dhabaan dhabayaa, waa la celinayaa. Ilmaha teeda kale, ilmahana waa la dhabaan dhabaa. Ilmaha marka la doonayo in la seexiyo, sebiga ilmaha dhan maa sebiga marka la seexinayo waa la dhabaan dhabaa, dusha laga salaaxaa, waa loo yara heesaa. Yacni waxaa la dareensiinayaa in laylowsiiyo inuu horu seexda la doonayo, marka waa la dhabaan dhabaa. Dabadeed wuxuu yidhi af dhabaan dhab jamashada ma ka dhoofay hadalkii. Af dhabaan dhab bay maraysay markii hore oo laga ilaalinayay inuu wax janto, ma ka dhoofay hadalkii. Juuq hadalkii baaba xidhmay. Waa marka marxalad adag baa la sii gelayaayo xaaladdu way kasii daraysaa. Dhowr jeer ma salaleen af dhabaan dhab jamashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhaqaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen. Horta dhaqaaq joogsi warkeed wuu guray, hadalkiina wuuba ka dhoofay oo kelma ma soo rogan karaba qofkii. Dabadeedna dhihiddii wuu waayeba guduhu ka hadlayaa qofkii. Hadalkiiba ilaa hadalkan ayaa wax fasira ama wax sheega ama wax tafiya ama qofkad wax dareensiiya. Hadal ma jiro. Dabadeedna wuxuu leeyahay ma ka dhoofay hadalkii, baldhaqaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen, ma ka dhabaqay xaajadu. Far iyo lugba nuuxis way beeshay, hadalkiina wuu xidhmay, way dhabaqday xaajadu. Marka xaajadu mar haddii dhabaqdo
waxa weeyaan waa baraka la idin sheegi jiray weeyaan dadkeena imika ku soo biiray barnaamijka maanta aanu ka hadlayna dambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa waxaanu kaga hadlaynaa qayb ka mid ah sugaanteena hodanka ah iyo hal abuurada ummadda soomaaliyeed ee hodanka ku tahay waxaanu ka hadlaynaa xubintii xubin aan u maadarnay jacayl dhiigna lagu qoray oo had qiso dhab ah oo 70-meedii ka dhacday dalkeenna dadka imika ku soo biiray halkii waan ka sii wadayaa waan soo koobayaa waxa aan ugu dan leeyahay ugu badan waxa weeyaan sidaan hore kugu sheegnay somatology oo aynu ugu talagalnay inaynu idinkugu soo baahayno dhaqanka afka suugaanta sooyaalka dadka iyo dalka soomaaliyeed inaynu baranno wax badan oo wanaagsan oo milgoon ayaynu leenahay inaanu markaa aynu dhinacaan aynu u wada jeesanay iyo khaanadan keliya nala geliyay in ma aha noloshiya noloshu way badan tahay wanaagga iyo mataqaan nimcada ilaahayna siiyey ayaa ka badan waxyaabaha aynu isku diidanahay marka afkeenna hodanka ah isagaa qayb ka ah inaanu baranno af la'aan waa dad la'aan aan ka sii socdo sida wuxuu yidhi dhihiddii ma waayeen ma ka dhabaqday xaajadu ilmo ka dhalatay xiisaha lilmaa bilaabatay marka waayo afkii mar hadduu jugu gabay gacantiina la taagi kari waayey lugtiina la fiiqi kari waayey qofkiina markaa waxaa weeyaan gudihiibuu qofkii ka hadlayaa gudihiibaa hadlaya hadalkii guduhu maskaxda waxay amraysaa lilmo awooddii hadda waxay noqotay lilmo ilmo ka dhalatay xiisaha sida dhibaca mahigaan mahigaanka waxaa la yidhahdaa roobabka habeenkii daa inta badan roobab waddankeenna roobabka qaarna dharaartii bay daayaan qaarna habeenkii mahigaan iyo mir iyo gudguda haddaad maqasho waa roobabka khatarta ah marka sida dhibica mahigaanka yacni mahigaan oo kale ayay dhilmadii noqotay sida dhibica mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha labadii lilmood labadii indhood dhaayaha iyo indhahu waa isku mid ma ka qubatay dhaayaha ma qooyey dharkoodii lilmadii ama ilmadii kasoo qubatay yacni labada indhood ama dhaayaha ayaa dharkoogii wada qoysay oo sida mahigaankii ah naxariis ma dhidideen qof waliba qofka kale ayuu naxariis oo la dhididay oo si allaalo sidii wax ku sheeganay ilaa ma garanaye naxariis ayaa la wada dhididay qof walba waa qoyay lilmadii iyo dhididkii markay isku biireenna qofkii wuxuu noqday qof waxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano qof dardhaday oo kale qof dardhaday oo kale u noqday waayo waxa weeyaan marada haddii biyo lagu dhex rido oy qoydo oy isla qoydo yacni saas oo kale lilmadii iyo dhididkii baa isku biiray dabadeedna qofkii wuxuu noqday qof mataqaanaa yani dardhaday oo kale sida dhibaca mahigaanka ma ka qubatay dhaayaha ma qooyey dharkoodii naxariis ma dhidideen iyagoo dhanqalan ilo dhanqalankii dhanqalan waa marka dhanqalan dadku nimba siba u yaqaan laakiin inta badan suwaanta markaan ku arkay dhanqalan af soomaaligii hore waxaa loo adeegsadaa qofka markuu afka engego qandhuufta qofka ilaa qandhuufta qofka wuxuu leeyahay dheecaano ilaahay ugu talagalay oo qanjirada afka ay soo daayaan uu qofku ku hadlo ama markuu wax gasiin cunayo qanjirada qofka bini-aadanka way soo daayaan si ay u fududaato calaalinta marka dhanqalal mararka qaar wax loo isticmaalaa qofka kolkay qandhuufta ku kudho oo uu afku engego marka dambe waxay isu bedeshaa ay qandhuuftu afkaada kasii engegto waxaa la yidhaahdaa dib baan ka sheegi doonaa insha allah dib baan mataqaano waxaa la yidhahdaa luun bay isu bedeshaa luunkuna waxa weeyaan marka uu afkaaga inta engego qandhuuftu kugu adkaato qandhuuf cad oo dibnaha qofka ka fuusha ayaa la yidhahaa hebel luun baa gowracay markaasi waxa weeyaan hadal ma jiro waxaa ka dhammaaday qofkii jirkiisii dheecaanadii ma ka dhabaqday xaajadu ilmo dhala xiisuhu sida dhibaca mahigaan ma ku qubatay dhaayaha ma qooyey dharkoodii naxariis ma dhidideen iyagoo dhanqalankii dheeldheeli mooye dhegna aanay ka jirin kolba erey dhaxroorkiyo dhol kolba erey dhaxroorkiyo erey dhaxroor dhaxroor mararka qaar waxaa loo adeegsadaa dibida marka la qodayo oo kale xarig dhaxroor layaa jira laakiin hadda suugaanta waxay ugu jirtaa haasaawihii ayaa dhexroor loo isticmaalay marka ereyo dhexroor ah dhex socda degna aanay ka jirin kolba erey dhexroorkiyo dhumucdii ka maqan tahay dhexroorkii ereygii ereygu wuxuu leeyahay araar
iyo gundhig iyo ujeedo marka dhexroorkii hadduu meesha ka maqan yahay dhexroorkii hadduu meesha ku jiro dhumucdii baa ka maqan marka halkii dambe ee loo socda ay ka maqan tahay marka waa la sii dhabqanayaa waxaa dhabqanwaa la sii dhabqanayaayo hadalkii iyo noloshii iyo wax walba yani sii gunaanadmaya intaa markay marayso barnaamijkeenna aynu maanta idiin sultaminayno inta ayaynu kusoo ku joojinaynaa ereyadan suugaaneed ee abwaan hadraawi uu ilaahay ku manaystay abuuristooda una uu hibeeyey marxuumad xalima khaliif magool waa ereyo cajiiba halkaasaan kasii wadi doonaa barnaamijkeenna dhambaaladii caan baxay iyo dharaarihii samaa ama dharaarihii wanaagsanaa waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijyo kale oo cajiib ah barnaamijkan barnaamijka xiga raliyahaad waxaan kusoo qaadan doonaa qiso dhab ah oo ka dhacday waddanka ingiriiska gaar ahaan magaalada london qisada waxaa la yidhaahdaa ninka ay ku dhacday waa iga sheekeeyey anna waan masraxeeyey qisada waxaa la yidhaahdaa mugdiga igula dheel ama dance me on the dark marka mugdiga igula dheel ayaan qaybta qaybtan ku xigta aynu idiin soo tabin doonaa barnaamijkanna waa barnaamij inoo sii socon doono waxaa inaga xasuusinaa wixii tala iyo tusaale ah oo aada isleedihiin bulshada soomaaliyeed waxay u noqon kartaa heen ama wax wanaagsan inaad noogu soo gudbisaan emailkeenna ah irotv@gmail.com subscribe si aad u hesho macluumaad badan oo aad u jeel qabto waxaa kaloo inaga xasuusinaa qofkii soomaaliyeed ee haya waxyaabo u baahan in laga hadlo isku soo dhoweyn karayo bulshada soomaaliyeed dib inoogu hayaamin karayo xilliyadii wanaagsanaa inaad inoo soo tabisaan noloshu waxay ku jirtaa ama ay taallaa gundaheenna qof waliba oo inaga mid ah waa waayo arag noloshu intuu jiro ama geduhu doono ha ahaadee waxna waa wax looga sheekeeyey waxna waa wax uu dheegtay waxna waa wax uu usoo joogay marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba u baahan inaynu mustaqbalka bulshadeenna ku habno barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigayay anigoo saxiifa abrone hay-adda loo yaqaano carro edeg institute ama macadka carro edeg ee dhaqanka iyo taariikhda soomaaliyeed waxay iyaduna mar walba bulshada soomaaliyeed ay ka codsanayaan wixii tala iyo tusaale ah wixii gufeyn ah wixii tusmo ah inaad inoo soo tabisaan intaa ayaan idin kaga tegayaa inta barnaamijka mid la mid ah aan ku kulmi doono waa anigoo idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.